afayeenkii al-shabaab cala dheere oo la sheegay inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka shabeellada hoose. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayna ka qayb galayaan 10 dowladood oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland oo qaadacay ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda oo gordho Muqdisho kaga dhawaaqaya isbahaysi cusub ay ku mideysan yihiin. Hay'adda Amnesty International oo sheegtay in Mareykanka uu dad shacab ku dilay Soomaaliya. Waa maalinta Talaadaha, taariikhduna waa 1 bisha 10 2019. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayna ka qayb galayaan 10 dowladood ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shirka daah furay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Shirka madasha iskaashiga waxaa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiil ka socda maamul goboleedyada iyo erga ka socota beesha caalamka. Mahdi Maxamed Guureed, ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah shirka u furay, waxaana uu faahfaahiyay waxa looga hadli doono 2 maalmood ee shirka uu socdo, isagoo goobta ka sheegay guulo ay ku faanayso dowladda Soomaaliya inay gaartay sanadkii la soo dhaafay. Inta uu shirku socdo, waxaa laga hadli doonaa mabaadii aasaasi ah oo ay horey ugu heshiiyeen dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka inay ku wada shaqeeyaan siyaasadda amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhismaha ciidamada, dib u eegista dastuurka iyo doorashada qorshaysan ee qof iyo codka ah ayaa harayn doona shirka maanta. Madaxda dowladda federaalka ahna ay berri ka hadli doonaan. Mahdi Maxamed Guureed ayaa furitaankii shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkii la soo dhaafay gaartay guulo muhiima, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda, waxaana uu tilmaamay in la meel mariyay shuruuc dhowr ah. Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqeynayo dib habeynta amniga. Ciidamada si xoogganna loo jabiyey cadowga nabadiidka ah, meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabadiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiican ka socotaa wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank IMF aanu kala shaqeyno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda xukumeysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay sida isgaarsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo shuruucdii dib u habeynta dastuurka, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, si Soomaaliya 10 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacabweynaha Soomaaliya toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa shirka ka sheegay in kasta oo guulaha la gaaray, haddana ay muhiim tahay in laga warqabo caqabadaha jira isla markaana la mideeyo dadaallada looga gudbayo caqabadaha jira. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkan uu muhiim u yahay in la jeexo dhabbaha ay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku qaadayaan 15 bilood ee soo socda. Shirka iskaashiga Soomaaliya hadda waxa uu bixinayaa fursad lagu tilmaansan karo qorshaha muhiimka ah ee 12 bilood ilaa 15 bilood ee soo socda, kuwaas oo leh hadafyo iyo xilli waxqabada oo si cad loo qeexay. Markaan xusayno horumarka maanta, waa in sidoo kale daacad u ahaanaa kana warqabnaa caqabadaha jira. Waana inaan wada jir dadaalkeenna u laba jibaarnaa si aan uga gudubno caqabadaha una hubino in 2020 la gaara qorshaha muhiimadda gaarka leh. Dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxa ay dib u eegis ku sameynayaan waxa dhinac walba uga qabsomay qodobadii lagu heshiiyey sanadkii la soo dhaafay. Waxa ay sidoo kale falanqeynayaan haddii uu jiro gaabis ku yimid hadafyadii ay ahayd in la gaaro iyo waxa sababay gaabiskaasi. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya ayaa khudbadii uu shirka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya iyo beesha caalamku ay xisaabtamayaan, dowladda federaalka ahna ay wadato qorshaha sanadka xiga. Iskaashiga labada dhinac oo afka qaladna aynu ku nidhaa partnership principle inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac, mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15 bilood ee ilaa 2020 December maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabano dhammaystirnaa. Beesha caalamku 15 bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaa?
يا آخر كين إنه كيف شيء نور مرتيات ككسب حياة فدي جينا مانتي إيه بريت وكيل كقرم مدمي دبي أياسيد وكلا إسقنا وحوي شيء إن سنة كسوس على سجارة ديرة الله صار دونا دور شوي إن كقرن دو إجست دستور كي يدسمها لامه أمنك الصومالية وحوي سيد وكلا شيء إن دار ودشير لجو جاريو ضد كصوماليات إيه باهن إسلام مركانا لدي سيو أتكيسي أي أبارة حدن بوي شان As we focus together on the coming year, among specific priorities we particularly look forward to discussing today are marka aan diirada saarayno sanadka soo socda qorshayaasha gaarka ah ee maanta laga doodayo waa in laga wada shaqeeyo doorashooyinka qaran iyo dib u eegista dastuurka oo waqtigeeda lagu dhameeyo in la qorsheeyo talaabo adag oo lagu ciribtirayo al-shabaab laguna dhisayo hay'adaha amniga Soomaaliya talaabada xigta ee loo baahan yahay talaabada xigta ee looga baahan yahay barnaamijka diin cafinta dalalka saboolka ah iyo jawaabtiina wada jirka ah ee dadka Soomaaliyeed ee baahan iyada oo la dhisayo adkeysiga iyo horumarka joogtada ah ee uu doonayo inuu gaaro mabda'a iskaashiga Soomaaliya and our collective response to the pressing needs of Somalian people by building resilience and sustainable development for Somalia in keeping with the partnership principle maamul goboleedyada ayaa muhiim u ah shirkan waxaana shirkan ka maqan oo aan ka qayb galeynin madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islam Ahmed Madobe oo dawladda dhexe ay xurguf kala dhaxayso waxaa sidoo kale isaguna wali aan shirka iimaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo qodbad muhiim ah kula shirkan maxay maqnaanshaha labadan maamul u dhimeysa taageerada beesha caalamka waxaa su'aashaas ka jawaabaya Cabdi Kariin Nuur Xasan Dobyere waxa uu la tiray majority-ga inta maqan inta minta joogta ana sida ii muuqana waxaa joogta majority-gi marka in anti badnaaday joogto waxaan maqan yihiin waxay noqonaysaa arasho dawladda guulba u tahay waxaana waa ka dhiman yihiin oo dad boqolka boqol ay samaa taasi dadku way jecel yihiin dawladda inay banaa ku safraan oo xaalad ay jiray aadaan wadamo kale shir lagu qabanayo way ka xiisay ogiyeen mid xamar lagu qabanayo laakiin kan xamar lagu qabanayo boqolkiiba boqol boqolkiiba dhowr boqol muhiimsan marka laakiin aragtidaas waa waa inay sax tahay dhimanta la dheelay waxa lagu qabanayo bil jaban ama ingiriis ama meel kale oo aduunka lagu qabanayo la dheelay war saxafadeed laga soo saaray madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan aysan ka qayb gelin oo ay qaadaceen waxa war saxafadeedka lagu sheegay in shirkan uusan buuxin shuruudihii Puntland ay uga qayb gelin lahayd laakiin war soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu dawladda Soomaaliya ka codsaday shirkan in laga qayb geliyo madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe dawladda oo diidayna madaxweynaha Dani wuxuu sheegay iyagana dhankooda inay diideen inay shirkan ka qayb galaan iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen weerarada al-shabaab ay ka geysanayaan saldhigyada military ee ciidamada dawladda ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegaya in dhaawac uu soo gaaray afayeenkii al-shabaab Cali Dheere inuu u geeriyooday waxa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo kaliya hal dhinac shabaab baad meesha rabta weerarta shabaab baa meesha rabta qarxisa dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood waa isu tageynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kulli waa dagaal gelinaa markii uu ballanqaadkan sameeyay madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd bilowgii 2017 saddex sano kadib qatarta al-shabaab oo ay ka korortay halkii maalintaas joogtay sida ay qabaan dadka yaqaan arrimaha dagaalka malaayiin lacag oo ay al-shabaab ka sameeyeen canshuur ay ka qaadaan ganacsiga magaalada Muqdisho ee ku jirto dekedda iyo goobaha ganacsiga ku teysan wadada Makkah al-Mukarrama ayaa la sheegay in al-shabaab ay geliyeen dhinaca dagaalka dawladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay isku soo koobtay oo kaliya difaaca wadada Makkah al-Mukarrama iyo xaafadaha ku teysan halka inta kale ee magaalada Muqdisho ay yihiin al-waamuraha sahal weeraradii ugu badnaa uguna adka ayaa al-shabaab todobaad gudis ka fuuliyeen saldhigyo military oo ku yaala gobolka Shabeelada Hoose weerarkii ugu dambeeyay al-shabaab waxay shalay ka fuuliyeen garoonka Balidoogle oo ay degan yihiin ciidanka ugu adag ciidamada Soomaaliya ee danab ciidamo Mareykan ah iyo kuwa ka tirsan AMISOM dagaalamayaasha al-shabaab ee weerarka shalay ku qaaday Balidoogle waxay ka bixeen degmada Janaal iyo deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeelada Hoose waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 10 ilaa 16 askari al-shabaabka weeraray Balidoogle ayaa la sheegay in u jeesteen wado ku aadan degmada Buura Kaba ee gobolka Bay kadibna isku soo dareen gaadiid dadweyne sida uu ku waramayo qof magaciisa qari oo ku sugan Janaale shalay idaacadu markay ay ka dawadeedii qadar sabab dalgo ayaa waxaa dhacday in qodobaan aan al-shabaab yidhaahdo ay ka baxaan deegaanka Janaale waxaana weeraray deegaanka Balidoogle waxaana si maran deegaanka Torotoro ay u wadada Buura Kaba ay dhan maxay ka dhacay in Balidoogle and
جنرال شيخ يوسف محمد سياد إن عدي وكم إذا سراكيش عيد مدى حوق صوماليا يا ورد على الشباب يسوكر ركوم معنية لبقضب يساقو حسين على الشباب يقول ليه نود حوق له ويقول لدك على مكران دولد يعيد مدى عاوية يا أجنبي مرحبا بكم يا مهدى الأشعار كنتي مراها ميجيكا والكهوبيني إلا عبد الربك ويستان وهم قامتا بابان ويطرت المجيرو ويجاليت إيو خوبي أما ويستان إنه إلا وإسكدا يباركي كفور كفور كراها قال المتعي إنا إتصاها بأيهم ويدب أسفا أسفا غادين يعني وليت مالتي شنعني أربوش عليك وحفظين إمان الله سيبتا على شباب قول وين كمان قارن وير كي أشتلا كوك قادم بالدوغلي بل سو حالو قتل مع مين يهد فرين يدريان تاسوه إن يجيران ويسيد دقال مكران عبد الله نور حاش وكم إذا سراكيشي هراء سردون كقرنك أي أساس كوك يا حوير كي أشتلا كدع بالدوغلي قبل كشاب لذا هو سيب هرت أول حتى عسى عام أقررتي مركي لقيمة يو سري هان جيران يدقان كي مامون جيران وقبل هذا يسان جيران أول حتى قالهان أقررتي مو وقتو لكن waxa jira tactic ay hadba ma taqaana ay bedelayaan marka xaalad isbedeshaba qaybtan waxay kamid tahay pressure ay saarayaan dawladda iyo ciidamadooda tabad waxa qiyaasiga waa group oo mobile oo wareega alshabaab waxay dib badan ku hayaan dadka ku nool deegaanada ee maamulaan iyo kuwa ku hoosnool dawladda qof ku nool janaale waan qarinay magciisa ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay qabaan dadka degmadaasi ku nool waxaana cadaadis ka saaran shacabka ku nool janaale oo kordhay 7 koor markaas oo ay dadka deegaanka sheegeen inay soo gaartay warbixin sheegaysa in dhaawac 2 bil koor soo gaaray u dhintay afhayeenkii alshabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere xoolaha ma raaxay kor beer lagu falin kor dad beer faray ka dhibaato baa kala kulmaysa dad xoolaha raacdo waxa uu leeyahay xoolahi kala barkeen dadkaasi dadkaasi aad wixii ka wadamay dhibaatooyin badan ma jira intee kale nimankan aan runtii waxa aad u wacreysan yihiin maalmo ka hor adigu yahay loo bil koor bil koor ma waxa ay tahay deegaanka Shangare ciidamo oo ku militeriga Soomaaliga tirsan oo ciidamada saxan la yiraahdo ay waxay dhaawaceen ninka la yiraahdo Shaqaal Maxamed Raad Shaqaal Beer Magal ay dhaawaceen dhaawaciisana waxaa loo qaaday kurtumari sida maamul kadibna anigoo jeenada jooga ajoognaa Maxamed Alle inuu geeriyoodo magala marka sidaas ay ka caraysan yihiin marka xaaladaas ay qabaan ninkaas markii Shangare ciidamada ku dhaawaceen maalmahaanta ku xigtana waxay soo wareereen awdiga magala ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa halis ugu jira Al-Shabaab sababtoo ah waxay dhaxda ugu jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana arintaas lagu micneeyay istaraatiijiyad qaldan sidoo kale weerarada Al-Shabaab ee Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inay san joogsan doonin ilaa Al-Shabaab laga saaro dhulka ku teysan wabiga iyo badda ee gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir Soomaaliya ayaa lagu eedeenayaa in aysan waqti badan gelin dagaalka Al-Shabaab balse taas beddelkeeda ay xoog saartay caburinta iyo cadaadiska maamul goboleedyada iyo siyaasiinta ka aragtida duwan ee muciin biday xaafado kooban ee ku yaala magaalada Muqdisho 3 sano kadib dad badan ayaa qaba su'aal ah dawladda ma ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa shir uga socday xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tanaamin ee dalku marayo kulamadan oo ahaa kuwa amma mukwasi xiriirada ay u yelanayeen siyaasinta iyo madaxdii hore ayaa la isku raacay in la sameeyo isbahaysi ama madal ay ku mideysan yihiin xisbiyada shirarkan waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud kuwaas oo kala hoggaaminaya xisbiyada himila qaran iyo UDP wararka ayaa sheegaya in xubnaha xisbiyada oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ay goor dhow shir jiraayeed oo wadajir ku qabanayaan magaalada Muqdisho xisbiyadan la filayo inay ku dhawaaqaan isbahaysigan cusub waxaa ka mid ah ama ku jira xisbiga wadajir himila qaran iyo UPD ilays iyo kuwa kale waxaana la sheegayaa inay bayaan wadajir maanta soo saari doonaan